maalinta afka hooyo ee adduunka afka hooyo markii la af Soomaali kaliya ma waa maalin caalamka oo dhan ay maxaan ku raa u dabaaldegaan ama ay xusaan afkooda hooyo annaga afkeena hooyo markaan u soo noqono sanad walba hay'adaha UNESCO hay'adda UNESCO ee qaramada midoobay waxay soo qaadataa afaf badan oo ay ku tiriso inta aanu dhammaan qarniga 11aad in ay hawada ka bixi doonaan af Soomaaligana waa ku tiriyaan way ku daraan sababta ugu daranayaan waxa weeye afka marka uu habaas fuulo wuu bukoonaya naqaska ku dhagayo waa dhimanaya su'aal badan baa la iska weydiin karaa af dadkiisi oo nool ay joogaan afki oo qoran sidee uu u dhimanaya afka wuxuu ku hodmaa oo ku koraa oo ku barbaaraa oo taayiro uu ku socdo u yeela marka wax ku soo kordha mooga aan waxba ka dhimin dhibaatadii dalka ka dhacday burburkii afkeena waa af wuxuu ahaa yani da'diis aad u yartoo 27 la qoray markii la qorayna xilligii uu barbaarinta ku jiray dalka waxa ka dhacay burbur waxa la biliqaystay kaydadkii oo dhan waxa la wixii akadeemiyada yaalay waxa hawada ka baxay dadkii suugaanleyda ahaa waxa hawada ka baxay waxyaabihii suugaanta lagu ilaalin jiray dhaqanka ahaa ee sheeka xariirooyinka ay kamid ahaayeen gabayadii maartay odayaasha waaweyn ay soo jeedin jireen suugaanleydi baa wadanka waxay noqdeen wax dhinta iyo wax carara iyo wax duqoobay oo maartay tarbiyada iska fadhiyo cidi aanay daneenin walow hadda marka akadeemiyadii iyo dib loo soo celiyay aan qabna rajo ah in ay u guntan doonaan oo afka ay habaaskan ka tiri doonaan haddana dadkii cararay oo dibadaha kala aaday ayaa burburka dartiis ayaa nin walba wuxuu ku cararay wadankii uu markaas door biday halka waxa ka dhashay waalidiintii waa duqoobeen ilmihiina wadan alla wadankii ay tageen ayay luqadiisii ay ku hana qaadeen kii Sweden aaday af Swedish noola yimid kii Norway aaday Norway noola yimid ingiriiskuna isagana wuxuu banoo noqday aabi iyo hooyo sidaas marka la oran karaa afka marka uu habaas fuulo oo ereyada adeegsiga maalmeedka uu yaraado oo ereyo Soomaali oo awal la adeegsan jiray markiiba lagu soo boodo af qalaad waxa imanaya markaas in afkaas uu dhinto maanta marka aad fiirisid ereyada cusub ay dhalinyarada ay adeegsanayaan oo mararka qaar aan israahda sarbeeb ay noqon kartaa haddii akhlaaqiyaadkooda la hagaajiyo waxa kamid ah afkeena ku soo biiray ereyga igu lambari oo kale igu lambari ibar weeyaan haddii la isla qaato sarbeeb loo qaato sarbeebtu hadalka maldahan weey loo qaato waa la dhihi karaa waxa kamid ah waan ku haystaa oo ay ula jeedaan baa waan jeclahay wuu da'ayaa iyo maxaan ku raada hawu soo doontay dibaddu ka yimid iyo jeebkiisa qoslay lacag buu haystaa iyo ego iyo iga dhamow iyo iga si iyo waxyaabahaas oo dhan iga leexo ama idhaaf weeyaan ereyadaas aad moodaa in aad u soo badanayaan haddii marka dad ka shaqeeya la helo waliba akadeemiyada ay ka shaqeyso way wada dadaalkeeda oo wixii sarbeeb noqon karo akhlaaqiyad ku wanaagsan sarbeeb laga dhigo erey la adeegsan karo afka inta maartay inta habaaska laga qaado akadeemiyada u guntanto suugaanleyda la soo aruuriyo kaydadkiisii la hagaajiyo iskuulada laga dhiso walaal hadda la dadaalayo manhajkii wax lagu qoray ayuu afku ku badbaadi karaa